wanaagsan idilahaan badaawadayaal, halkani waa ilstv. ilstv caawa waxaad ku daawan doontaan barnaamijkii xiisaha badnaa ee dhacdooyinka geeska afrika iyo barnaamijkeena taxanaha taariikhda islaamka. dabcan waxaan meesha ka maqnayn kaalmihii suugaanta, balse marka hore ku soo dhawaada warkii dunida iyo wariyayaan maxamed. qodobada idin warkeena caawa ku daawan doontaana waxaa ka mid a tacadiyo kala duwan oo ciidamada gumaysiga etoobiya ay u geysteen dad shacab oo ku dhaqan ogaadeenya, kacdoon shacab oo ka bilowday gobolka Shiniile, bayaan ka soo baxay kooxda oo bidio taliska wayaanaha lagu cambaareeyey, iyo shidaala'aan ka dhacday waddanka gumaysiga Itoobiya. qodobadaas iyo kuwo kale oo aada xiiso badanba warkeena caawa ayaad ku daawan doontaan. haatana daawadayaal, u diyaar garoobaa warkii oo dhammaystiran. wararkan naga soo gaaraya xarunta dhexe ee jabada waddaniga xoreynta ogaadeenya ayaa waxay ka warbixiyeen tacdiyadii ugu dambeeyay ciidamada gumaysiga Itoobiya ay u geystaan dad shacab oo aan waxba galabsanin, waxayna u dhaceen sida tan: 10-kii bishan saddexaad sanadkan 2018 gabagaba oo degmada Qabri Daare ee xarunta gobolka Qorax ay ka tirsan waxaa lagu xidhxidhay laguna dhacay Maxamuud Cismaan Muuse, Xamdi Colaad iyo Khadra Binte oo laga dhacay 15 kun oo bir. 10-kii bishan saddexaad sanadkan 2018 Huuraale oo degmada Dhagax Buur ee xarunta gobolka Jarar ka tirsan waxaa lagu xidhay Deeq Cabdixirsi. 11-kii bishan saddexaad sanadkan 2018 Baka oo degmada Dhagax Buur ee xarunta gobolka Jarar ka tirsan waxaa lagu xidhxidhay Rashiid Mawlid Cismaan iyo Miyir Maxamed Maxamuud. 12-kii bishan saddexaad sanadkan 2018 Iimay Bari oo degmada gobolka Shabeelle ka tirsan waxaa lagu xidhxidhay Cabdiraxmaan Shukri Cali iyo Cabdulaahi Macalin. tacadiyada iyo dhibaatooyinka kala duwan ee ciidamada gumaysiga Itoobiya ay ku hayaan shacabka dulman ee la gumaystay ee ku dhaqan ogaadeenya ayaa maalinba maalinta ka dambaysa kasii daraysa. wararka naga soo gaaraya gobolka Shiniile ee galbeedka ogaadeenya ayaa sheegaya kacdoonna shacab oo halkaasi ka bilowday iyo walwar horle oo la soo dirsay taliska wayaanaha iyo kooxda u adeegta. sidaan xogta ku helayno, dhallinyaro abaabulan oo u dhalatay gobolka Shiniile ayaa bilowday kacdoon wax iska caabin ah oo ay kaga soo horjeedaan xukuumadda dadka iyo dalkaba la hadhay ee wayaanaha iyo kuwa aan damiirka lahayn ee shacabka lagu gumaado ee magaca Soomaalida wata. dhallintan abaabulan ayaa la sheegayaa inay ka jiraan guud ahaanba gobolka Shiniile, waxaana la sheegayaa in ay dhallintu u abaabulan yihiin qaab wax iska caabin aha, iyagoo sheegay in ay dagaal dhan kastaba ku qaadi doonaan ciidamada wayaanaha iyo kuwa magaca Soomaalida wata ee gobolka ka howlgala. kooxda TPLF oo walba la daalaa dhacaysa kacdoonno shacab oo waaweyn oo howlihii xukuumadda ragaadiya ayaa bilowday oloole dhallinta gobolka Shiniile ka dhana oo ballaadhan, waxaana la sheegayaa in ay xabsiyada dhigeen qaar ka mid ah dhallinta gobolka ee lagu tuhunsan yahay in ay abaabulka wax iska caabinta ah wadaan. sidaan xogta ku helayno, ciidanka wayaanaha ayaa xidhxidhay dhallinyaro aad u badan, waxaana magacyadooda ka helnay qaar ka mid ah dhallinta la xidhxidhay, kuwaasi oo kale ah Xuseen Cumar, Daahir Fure, Culim Cumar, Maryama Cige, Jaamac Xasan, Muumin Cumar iyo weliba dhallinyaro kale oo aada u badan oon aan magacyadooda helin. shacabka dulman ee ogaadeenya ayaa meel kasta oo ay joogaanba waxaa ku jira dareenka waddaninimo iyo weliba tallaabada ku habboon ee hanashada dhulkooda kadib burburka soo wajahay xukuumadda gumaysiga Itoobiya. wararka naga soo gaaraya magaalada Naasireed ee xarunta gobolka Oromada ayaa sheegaya jawaab kulul oo ka soo baxday kooxda OBDO ee sheegatay inay matalaan shacabka dulman ee Oromiya. bayaankani ka soo baxay kooxda dabaqoodhiga ah ee OBDO ayaa si weyn loogu dhaleeceeyay xasuuqii ciidanka wayaanuhu ay ka geysteen magaalada Mooyaale ee dhulka Oromada.
waxaana bayaanka lagu sheegay in ciidanka wayaanuhu ah ay si badheer ah u laayeen dadkani shacabka aha. Bayaankani ka soo baxay kooxda OBDO luuqad adag lagu qoray ayaa lagu sheegay in taliska wayaanaha looga fadhiyo jawaab shacabka oramada qancisa iyo weliba wax ka qabad muuqda oo wax lagaga qabto ciidamada wayaanaha ee falkan fuliyey. Wasiir ku sheega warfaafinta ee waxa loogu yeedho ismaamulka oramada ayaa sheegay in tallaabadan dadka shacabka ah lagu xasuuqay ay ahayd mid bareera, isla markaana amarka laga soo bixiyey magaalada Addis Ababa. Waxa uuna sheegay in ay la xisaabtamayaan dadkii ka dambeeyey falkan waxshinimada leh. Dhinaca kale, kooxda talada waddanka xoogga ku maamusha ayaa sheegtay in dilka ka dhacay magaalada Mooyaale uu ahaa mid si khalada ku dhacay, isla markaana ay baaritaan ku samayn doonaan wixii meeshaasi ka dhacay. Hadalkan ka soo yeedhay kooxda dabaqoodhiga ee OBDO ayaa si weyn u jabinaya go'aankii xukuumadda wayaanaha ee ahaa in maamul hoosaadyadu aysan ka hadli karin inta uu jiro xukunka degdega ah ee lagu soo rogay waddanka, go'aankaasi oo si cad ay oramadu iskaga dhaga tirtay. Dhinaca kale, dhalinyaro abaabulan ayaa dil argoosya waxa ay ka wadaan magaalada Mooyaale, halkaasi oo ay ku dileen mid ka mid ah ciidamada wayaanaha iyagoo qaar kale oo badanna ku dhaawacay. Gebi ahaanba, waxaa waddanka gumaysiga Itoobiya ka bilaabatay shidaal la'aan aada u ballaadhan, waxaana suuqyada magaalooyinka lagu arkayaa gaadiidleyda oo safaf ballaadhan ugu jira si ay u helaan xoogaa shidaalaha. Shidaalaanta laga dareemay guud ahaanba waddanka gumaysiga Itoobiya ayaa timid xilli ururada dhalinyarada ee qoomiyadda oramada iyo xamaaradu ay soo rogeen go'aanka dhanaa shirkadaha shidaalka ee taliska wayaanuhu uu leeyahay iyo weliba kaalimaha shidaalka ee kooxda TPLF ay ku ganacsato. Goob joogayaal ku sugan magaalada Addis Ababa ayaa sheegaya in muddo yar kadib amarkii dhalinta ka soo baxay uu joogsaday soo gelitaankii shidaalka ee waddanka dibadda uga imaan jiray, waxaana hal maalin oo kadib bayaankii dhalinyarada si weyn looga dareemay shidaal yari waddanka ka jirta. Booyadaha shidaalka keena ayaa la sheegayaa inay gebi ahaanba ka istaageen waddamadii ay shidaalka ka soo qaadi jireen Suudaan, Kenya, Soomaaliya iyo Jabuuti, kuwaasi oo maalin kasta ay ka soo geli jireen kumanaan booyadood oo sida shidaalka. Dadka gaadiidleyda ee waddanka gumaysiga Itoobiya ku sugan ayaa sheegaya in magaca shidaalka la waayi doono kadib markii howlgallada kacdoon wadayaasha ay bilowdaan, waxaana guryaha lagu xareyn doonaa malaayiin baabuur ah oo guud ahaanba waddanka ka shaqeysa. Dhinaca kale, ururada dhalinyarada ee Qiiro iyo Faana ayaa ballan ku qaaday inay iska difaaci doonaan ciidamada agasiga loo yaqaano, kuwaasi oo isku dayaya inuu shidaalku xoog ku soo galo waddanka. Warkii ood kala socoteen ilaa Stevie daawadayaal, intaas ayuu nooga dhan yahay. Mahadsanid ayaan Maxamed daawadayaal, halkaad warkaasi ka daawanayseen waa ilaa Stevie at life.com. Digo, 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 digo,
كدعي عداوها دحروي عيدوي كدعي عداوها كوا دار تمرايا تبع لي رصاصيو شيرا يا دهنتي دغدغا قديدي دبر شاي قويسيا كوا دار تمرايا تبع لي رصاصيو شيرا يا دهنتي دغدغا قديدي دبر شاي قويسيا حتى عندنا على رقما دائما تبدو كانيو لا دعين المنطق عيلان دماليو والعيب تلاديمي حتى عندنا على رقبا دائما تبدو الكاليو لا دعين المنطق عيلان دماليو والعيب تلاديمي تيجي نورو لغلا اوديمو كدعي علاوة دحلوية عيدي كدعي علاوة تيجي نورا أولا أوديبو أوديبو تيجي نورا أولا أوديبو أوديبو دحلوية عيدي كدعي علاوة دحلوية عيدي وهاجاك داود يالهاتنا واحد كسر دواتن برانش كحساب بناء دعوين كجزء كأفريقيا برانش كأسي عرب واحد نص دياري أوري جلال حسن. kulanti waxaan akhyaarta hawada nagala socotaa ku soo dhawaada barnaamijkii dhacdooyinka todobaadka iyo geeska afrika barnaamijka dhacdooyinka todobaadka iyo geeska afrika waxaanu aalaba ku soo qaadanaa qodobo kala duwan ama dhacdooyinkii ugu xisaha badnaa ee ogaadeenya ethiopia iyo waliba somalia aan ku bilaabanay ee maxasta iyo maatida Soomaaliyeed ee ku go'doonsan gudaha dhulka oromada ayaa todobaadkii la soo dhaafay waxa ay wajahayeen weeraro kaga imanaya milishiyaadka aadka u hubaysan ee maamulka oromada wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaaray dhinaca deegaanka Balbaleeti oo ah meesha ay ku sugan yihiin Soomaalida ugu badan ee iyagu haatan ku dhex go'doonsan dhulka oromada ayaa waxa ay sheegayaan in milishiyaadka oromadu ay maalmihii la soo dhaafay ku qaadeen weerar kala duwan oo dhaliyay khasaare khasaaraha ugu badan ee ka dhashay halkaasii ayaa waxa ay isugu jiraan dhaawac iyo dhicitaanka xoolo tiro badan oo ay dhaceen milishiyaadka oromada waxana xoolahaasi ay isugu jiraan geel lo iyo waliba ari sida wararkii ugu dambeeyay aanu ku helayno shacabkani Soomaaliyeed ayaa iyagu waxa ay iska difaacayaan milishiyaadkaasi muddo ku dhawaada 6 bilood ah balse maalmihii la soo dhaafay weerarada ka imaanaya dhinaca oromada ayaa si laba jibaarmay kadib markii sida la sheegay uu fashilmay wada hadal in muddo ah u soo dhaxeeyay odayaasha oromada iyo kuwa Soomaalida wax garadka Soomaalida ku dhaqan deegaanka Balbaleeti ee dhulka oromada go'doonkan ku jira ayaa waxa ay la kulmayeen todobaadyadii la soo dhaafay dhigooda qoomiyadda oromada waxana kulamadaasi ka dhashay xabad joojin balse milishiyaadka qoomiyadda oromada ee iyagu ka amar qaata maamulka oromada ayaa waxa dib ay u bilaabeen todobaadkani weerarradii ay ku hayeen shacabka Soomaaliyeed ee ku go'doonsan deegaanka Balbaleeti meelaha ugu badan ee dhibaatoodu ay ka dhacday xoolaha badan ay ku dhaceen milishiyaadka qoomiyadda oromada ayaa waxa ka mid ah deegaanka qorra oo isagu hoostaga degmada Hawi Gudina halkaasii oo sida warka aanu ku helino ay milishiyaadka qoomiyadda oromada ka dhaceen geel iyo lo tiro badan shacabka Soomaaliyeed ee xoolahooda la dhacay oo iyagu iska difaacayay milishiyaadka oromada ayaa waxa dhibaato ay kala kulmeen ciidamada gumaysiga Ethiopia oo markasta isgarab taaga milishiyaadka qoomiyadda oromada waxaana ciidamada gumaysiga Ethiopia ay sidoo kale xabsiga u taxabeen qaar ka mid ah dhalinyaradii Soomaaliyeed ee iyagu doonayay in ay xoolahooda ka dhacsadaan milishiyaadka qoomiyadda oromada
shirarkii iyo waliba kulamadii la sheegay inay u dhaxeeyeen waxgaradka Soomaalida iyo kuwa oromada ee la doonayay in dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha dhulka oromada ay si nabadgelyo ah ugu gudbaan dhinaca waddanka ogaadeen ayaa mugdi galay waxaana wararku ay sheegayaan in haatan halis hor leh ay wajahayaan shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dhulka oromada gaar ahaan gobolka Balbaleeti halkaasi oo bilihii la soo dhaafay ay ka socdeen xasuuq baahsan iyo waliba dagaal la joogta oo lagu hayay qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee muddada dheer ku dhex noola oromada dhinaca kale odayaasha iyo waxgaradka Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanka Balbaleeti oo aanu xiriir la sameynay ayaa waxa ay ka cawdeen dhibaato dhinaca gaajada iyo waliba macluusha ah oo soo food saartay dadkaasi waxaana ay sheegeen in haatan dadku ay u dhimanayaan gaajo iyo macluul darteed sida warkaanu ku helayno amaba uu noogu xog waramay mid ka mid ah waxgaradka odayaasha Soomaaliyeed ee ku sugan deegaankaasi dad 20 kor u dhaafaya ayaa gaajo ugu dhintay deegaanka Qorra oo isagu hoostaga degmada loo yaqaan Hawi Gurina sidoo kalena deegaamada ay ka mid yihiin Daaro Labo iyo waliba Burqaadhintu ayaa iyagana waxa wararku ay sheegayaan in dad badan oo shacab ay qarka u saaran yihiin in ay gaajo iyo macluul ugu dhintaan muwaadinkani ku sugan deegaanka Balbaleeti ee aanu xogwareysiga kooban la yeelan oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu ugu baaqay guud ahaan ba qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed iyo beesha caalamka in ay gurmad degdeg ah la soo gaadhaan si dadkaasi noloshooda loo samato bixiyo waxana ka mid ahaa hadalladiisii magaalada qabri bayaxna toddobaadkan maleeshiyaadka loo yaqaan hawaarinta ee wayaanuhu waddanka ogaadeen iyo ka sameystay kana amar qaata kooxda jigjiga ayaa waxaa xabsiga ay u taxaabeen dad badan oo shacaba dadkan iyo shacabka ah oo isugu jira qaybaha kala duwan ee bulshada siiba dadka nugulka ah gaar ahaan odayaasha haweenka iyo weliba caruurta ayaa la sheegay amaba lagu eedeeyay in eheladooda ku dhaqan dalka dibadiisu ay ka mid noqdeen kooxaha mucaaradka ah ee ku kacsan kooxda jigjiga sida wararku ay sheegayaan dadkani ayaa waxaa loo geystay dhibaato baaxad leh waxaana dadkaasi shacabka ah lagu khasbayaa in ay la hadlaan shakhsiyaadka ka jira qurbaha ee iyagu ka mid noqday kooxaha mucaaradka ah ee la baxay dulmidiid kuwaasi oo bilihii la soo dhaafay waday olole ka dhana hoggaanka kooxda jigjiga maleeshiyaadka hawaarintu ma aha oo keliya meelaha ay dhibaatada ka wadaan gobolka faafan iyo weliba deegaamada ku xeeran ee sidoo kalena waxaa dad badan oo shacab iyagana lagu xirxiray magaalooyinka goday dhagaxbuur qabri dahar iyo magaalada wardheer ee xarunta gobolka doolo dhammaan dadka la xirxiray ayaa waxaa loo aanaynayaa shakhsiyaad la sheegay in ay baraha bulshada ku qoreen hadallo ay kaga soo horjeedaan madaxa maamulka jigjiga talaabooyinka kala duwan ee maleeshiyaadka hawaarintu ay qaadayaan ayaa marba marka ka dambeysa sii xoogaysanaya waxaana toddobaadyadii la soo dhaafay si weyn looga dareemay guud ahaanba gobollada kala duwan ee waddanka ogaadeen yaa beegsiga shakhsiyaadka la filayo in eheladoodu ay ku nooshahay qurbaha ayna ka mid yihiin kooxaha haatan iyagu ku kacsana maamulku sheega wayaanuhu ka samaystay waddanka ogaadeen yaa sidoo kale maleeshiyaadka kala duwan ee kooxda jigjiga ayaa waxa ay xabsiyada uga taxaabeen magaalada jigjiga dad badan oo shacab kuwaasi oo iyagana lagu eedeeyay in dad eheladooda ahi ay kooxda jigjiga kaga soo horjeedaan qurbaha waxaana arrintaasi ay keentay in dad badan ay isaga barakacaan magaalada jigjiga kuwaasi oo sida wararkaanu ku helayno haatan ku sugan magaalada Diridhabe ee waddanka ogaadeen yaa weli dhacdooyinkii waddanka ogaadeen iyo ayaynu ku guda jiraa ee maleeshiyaadka loo yaqaan hawaarinta ayaa bilaabay olole ballaadhan oo ay ku beegsanayaan kuna barakicinayaan qaar ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Afdheer wararkii ugu dambeeyay ee nasoo gaaray waxa ay sheegayaan in beesha loo yaqaan Guraha oo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee degan degmada Ceelkari ee gobolkaasi Afdheer in gabi ahaanba laga barakiciyay deegaankooda waxaana haatan dadkaasi ay ku dhibaataysan yihiin deegaamada dhacaxadka ogaadeen iyo waddanka Kenya
ملیشیات که هوار انتهايه جبیه هم با بیش اگر وحی شگن این اینا کمی دهان براها سومالیاد وحنا ایشگن این ایهین قومی داره مذاصی داشت درت هدنا اینا حق لحین این ای کن ولادن جدها ودن که اوجادین یا اضیاش ای وحجرت که قومی دا گره ای جو کس و برکه عیدک مذا علکری و هاتن کسوجن دیگه مذا دعاهت که اوجادین یا ارم یا وحلا جس و دبای مقال که بنا صدا این مقتبا وحنا اضیاش و ایشگن این ایهین داد سومالی اصلا ای سنچرینا وح کرده حیا قومی دا ارم مذا وان که این دریس وده اولیاش ای او حقیقت که سومالیت اکسو چه دا بیش از سیلوی قرنگورها، او سیوین اوج عرایسان فلکاسی عدالت در هذا اهل جلسه برکعی دیگر مذودا، ایا وح کمی ده ها هذا لذی ایلو ذاگین ور باهنتا. ریا شاکی سازن تو درام رو اسانی فنو منو فیران دورگین این نور دورگه چو، سب او اوجادن اسانت دورگه سومالی اسانت دور. میمتاه که اینا کمدی و جالن. Arah kajur syakir sah hukum kaya ni sila elsir ada kaya elsir ada kaya harga ni ada kau sila kaji ni malay nuhin. Kajur sah jiru kau deh bisa ni kaji ni tu. Walau ada angkau kau tu santai kasih nama gol. Jauh masa nama le ibda santi. Isan le nak kerabbi ke sabah senu ke sabah ni ada dibamani. Ibda sila nanti cuan ke sabah yo ke sabah he ni ramfata. Harga nuri bani isan le golman nuri bani. Iru budu ya kawan nuri bani. Yo kau ek abatan yo malak abatan. Ruhana makum kaya ni teraban. Isan tu bawa macam Isa bahani saya Isa nama mula tu amanu himai nuti ant. Mula kasi ilmu ke nama wanita ham tu tanu tu amat darah ni gaf gugur Isa ni jibir injil. Wanah waqo ye sedah tanik abang gafas. Mula orang lufani jibir ke nama ujudan. Idan kah nanti kon tulfati nama esul leng gugur Isa ni juru gugur Isa fatrah jira. Lini ujudan ni idan kah nama nimbai nu tulfati jari kah. Tapi aja jira ni gan dekhi esel leh kabirat ofka. Idan kah lama kah. Nama tu batu wal jira ni maka Isa bas sedikataba. Babur kalian rakah ya ni fatura, oh ya ganda kejir tu, tanah tanah mak abal kan ujirna, san rakah ya, wan bina di beram, wan beranam ni jir, abah sama kasih dini kata wa, ir rakah ya, jail uga dengi ya jira, jahannam uga dengi esegudi, aci gede saji jira, marka, nama tu baca undang undang, entar saya sibiran nikah gula, sibiran tu kufsatar, entar oti akas, oh eh sibiran budida, oh bute jadi, tadi misingan kejir, amar metan jir, tanam beku, jara lama. Ali Yunus, filal kuno labak alu filal, obru barakana, obru tabat, labak alu tan. Ali Yunus, Adi Muhammad Isak, obru lalakana tabat, temisingan tabat, temilisir nanagar, anarsana kana jarsan sogina. Kajar sunuri tenagin, ka umman hagana tenagin, galat tenufani tenagan. Yo galufani tenagan, singa arsan tabat, tega arsan sentefir agar tetiri, idan katar metarjir lubu fitindem. Borisan orang kater esit tenaga sila wanti galar tenaga. Orang hara allah barakah nanti tenaga tan sila jadi orang orang sering murat. Wan ubeh nu wan loksa mukam. Akasin orang nama hari tenaga buat itu bat sihir. Orang le allah tawal seti busilah berali akasin nama busilah buat orang tiakas hati malif otte malif ijar. Dalam kebabanan buat jem. Abdi Muhammad Umar Baluku Mahdin jadi. Abdi lebekan sanit galat rahimana. Galak jalan gora sinjiran. Yo sih walau tani galak kan, namu mantu kuak oile tate. Firar org. Ini dah. Karet dabarsa. Mal jiranin namu cikami wamanin. Kagala namu jung wamu ya walau duran namu cik. Hina jesi. Aci cisa sinjiran galak cik cisa sinjiran ini awar galu bafat. Galak cik cisa. Namu cikana biri hagana gana hajiran. Biri kumasan kumukuran haga firan gana han. Yo firan sana hagana tu kumani godet dabarsa. Ibu nama biyak afti gabruman wana kasit. Namu kun خايفي بقى تيجي غارة جلو، كذي بتماني مانقودو، شريف سوكاني، شيخ سوكاني، جرساني، أو في قول نوام أيداني، وقتي واماني دفن، ما أنا تناكاني، تيجي ترشانان، قرته، هذا في كشي يبي نام كان جلو، نام أوغلو هرا، كذي قام، شيف توان لفون علي شباب يداني، وقتي لفاني كباني، نام صدومي في جه مرة تك كباني، كهي انتلو لفاتي أجيو، كانتلو لمديك أجيو، أبان ورد الله وتعالى وقتي باي انتلو ساق كبان، أكاسي قدي بوسان. intaasi ay nuu kaga gudubno dhacdooyinkii ogaadeen iyo ee toddobaadkan ee hay'adda isku tallaabta cas ee wadanka Kenya war saxaafadeed ay soo saartay ayaa waxa ay ku sheegtay in kumanaan qoys oo Itoobiyaan ah oo ka soo barakacay dhinaca iyo dalka Itoobiya ay haatan qaxooti ku yihiin gudaha wadanka Kenya
warsaxaafadeed kan ka soo baxay hay'adda laanqeyrta cas ee waddanka Kenya ayaa waxa lagu sheegay in maalmihii la soo dhaafay ay dadkii ugu badnaa ka soo tallaabeen dhinaca waddanka Ethiopia waxaana hay'addaasi isku tallaabta cas ee waddanka Kenya ay baaq u jeedisay guud ahaanba beesha caalamka si gurmad iyo gargaar degdeg ah loo gaarsiiyo kumanaankaasi qoys ee iyagu ka soo cararay dhinaca dalka Ethiopia xasaradaha ka aloosan warsaxaafadeedkan ay soo saartay hay'adda laanqeyrta cas ee Kenya ayaa lagu sheegay in saddexdii maalmood ee ugu dambeysay ay 5,000 oo qoys oo qaxooti ah soo gaareen kauntiyada Mooyaale iyo Marsabit kuwaasi oo dalbanaya magangelyo qaxootinimo iyo meel ay ku noolaadaan qaxootiga toddobaadkan ay ka soo tallaabay xadka waddanka Kenya oo kor u dhaafaya sida ay sheegtay hay'adda laanqeyrta cas ee Kenya 10,000 oo qoys ayay hay'addaasi sheegtay in ay la ildiran yihiin gaajo gaar ahaan haweenka iyo carruurta oo dadkani nambarka ugu badan ka ah sida hay'addu xaqiijisay ayaa waxa ay qarka u saaran yihiin in ay macluul iyo nafaqo darro u dhamaadaan hay'addu waxa ay ugu baaqday hay'adaha gargaarka caalamiga ah in ay gurmad degdeg ah la soo gaaraan dadkaasi oo haatan aan haysanin hooy ay galaan iyo waliba wax ay ku noolaadaan hay'adda laanqeyrta cas ee waddanka Kenya ayaa dadkaasi waxa ay gaarsiisay waxoogaa gargaar ah oo isugu jira daawooyin iyo raashin balse dadkaasi ayaa bacadka waxa ay u yeelaan milicda qoraxda iyo sidoo kale roobab lixaad leh oo iyagu maalmihii la soo dhaafay ka da'ayay deegaamada dhaca xadka waddanka Kenya iyo Ethiopia dadkani oo ka soo barakacay gudaha waddanka Ethiopia gaar ahaan dhulka oromada ayaa marba marka ka dambeysa soo badanaya waxaana inta badan dadkaasi ay ka soo barakacayaan mashaqada colaadeed ee iyadu guud ahaanba hadhaysay dalkii la isku dhihi jiray Ethiopia gaar ahaan dhulka oromada halkaasi oo toddobaadyadii la soo dhaafay ay ku hardamayeen ciidamada gumaysiga Ethiopia iyo shacabka gadoodsan ee oromada magaalada Mooyaale ayaa sidoo kale waxaa ka dhacay xasuuq baahsan oo ay geysteen ciidamada gumaysiga Ethiopia waxaana xasuuqaasi ay ciidamada gumaysigu kula kaceen dadka oromada uu uga sii daray xaaladdii qaribneyd ee dalkaasi Ethiopia taasi oo keentay in kumanaan qoys ay isaga cararaan gudaha dalka Ethiopia una tallaabaan dhinaca dalka Kenya halkaasi oo haatan ay kula tacaalayaan hay'adaha gargaarka ee waddanka Kenya gaar ahaan hay'adda laanqeyrta cas oo iyadu isu diyaarinaysa sidii dadkaasi ay ugu samayn lahayd goobo ay ku nabadgalaan hooyna ay ka dhigtaan xaaladda Ethiopia oo marba marka ka dambeysa kasii daraysa ayaa dadkani ka soo barakacay waxa ay noqonayaan kuwii ugu badnaa ee ka soo barakaca dhinaca dhulka oromada ee iyagu ka tallaabay xadka waddanka Kenya waxaana haatan dowladda Kenya iyo weliba hay'adaha gargaarku ay sugayaan jawaabta ay beesha caalamku ka bixiso gurmadka loo baahan yahay dadkaasi in la gaarsiiyo Ethiopia ayaan iyadu gabi ahaanba ka hadlin qeyladhaanta ka soo yeedhay hay'adaha gargaarka ee waddanka Kenya ee ay hormuudka u tahay hay'adda laanqeyrta cas iyadoo xasaradda siyaasadeed ee dalkaasi Ethiopia ka taagan marba marka ka dambeysa ay ka sii darayso ayaa 12-kii bishani waxa magaalada Addis Ababa isugu yimid guddiga fulinta ee kooxda EPRDF kuwaasi oo yeelanaya shir ay doonayeen in ay ku doortaan guddoomiyaha cusub ee bedelaya Haile Mariam Desalegn kaasi oo noqonaya sida lagu wado ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia balse shirkaasi ayaa gabi ahaanba fashil iyo wajigabax ku dhamaaday kadib markii ay isku afgaran waayeen afarta kooxood ee iyagu ku loolamaya talada kooxdaasi EPRDF qoomiyadaha oromada iyo axmaarada hoggaankooda siyaasadood ee ka tirsan EPRDF ayaa waxaa xusulduub ay ugu jiraan sidii ay u noqon lahaayeen guddoomiyaha EPRDF balse waxa arrintaasi xoog military ku hortaagan siyaasiyiinta iyo saraakiisha ciidamada kooxda TPLF kuwaasi oo doonaya si kastaba ay ahaataba in taladu aanay gacantooda ka bixin waxaa lagu waday oo toddobaadyadii la soo dhaafay laysla dhexmarayay in Shafarow Shukute oo ah guddoomiyaha kooxda shucuubta koonfureed la yidhaahdo in uu noqdo guddoomiyaha EPRDF balse arrintaasi ayaa waxaa gaashaanka ku dhuftay qoomiyadaha oromada iyo axmaarada siyaasiyiintooda loolanka ba'an ee muddada dheer ka dhex aroosan hoggaanka kooxda EPRDF ayaa waxaa qarka uu saaran yahay in gabi ahaanba talada dalkaasi Ethiopia ay gacanta ka baxdo una dalkaasi ka bilowdo dagaal qowmi ah kaasi oo haddii uu bilowdo ay adag tahay in uu soo afjaro
رچدا لگه این وحی ایتوبیا لسکولی هچرای مرکل عجیه دا دیپ اوگو استاکتو آیا امید قوس لگه تاگن یهای برسای درال کاره قلبت که آیا یک وح حصول دوب ای اوگو چرند سیدی اوگویران ای حسرت دا اود چین لهای نرلای سلام آمریکی لها شخصی کمیلگار امید دا لحده بلاد اه اینگو صفوله اسگو نقد قدمیه ای بی آر دی اف ای رئیس وزاره ایتوبیا تاسیوان لوگای نسیای کسورت گری مادام کلا شکیگا او در حیه هوگان که کوه حسی هرای اومید اسنا ای بی آر دی اف او سی بدنیو مربا مرکه کدام بایسا مگر در دیسابه احرونت اگومیسی که ایتو بی آیا وحای لعیر عیر ایسا قیدم و وحانا سراکیش کوه در تی بی آر اف ای ویحی حوگ ای حولا ای هین اسگو گیین سیدی امان که مگر در سی ایگا انتا وحاین لهاین وحاسی اید لوگا عبسی قبا این شعب که عریسان ای حرگه گوستان هدی عداد اسکو و هلکیسا کسی سعدو ولی در آن یکی دلکاسی ایتوبیا یه نکو گذاشته را که عضو وضعیت قومیت دا ارمده آمر با مرکه کدام بیسیسی حوچینه یا که عضو ان که ایکله هر چه دانه هوگان که کوه دم معنگ جه اتی بیلف ایا وحه هات نه بلابین قرشیال عصب و جبیه هم با ایکو کلا قدمینه یان ایسو صعود کی گود دلکاسی ایتوبیا جدید کیسه که عضو وضعیت قومیت دا ارمده یا قدم دا جمیسی ایتوبیا یا تطبیق کیلا صور دافی اودن وحا اسكو باعسانا ينا چيدات كوا وين اي كب حسن مغالو ينكا دلكا سيتو بيا غارهان دول كورمدا وحانا شعب كورمدو اي كو حلين ودو ينكا وين جيدا وين اي وليبا بابور لغا حانا تاسي اوكين تاي ان عيدا مدا قميسيغا ايتو بيا نفتر كودوا اي سوسعون وايان موقال آدو حيسا بدانا او موچينا يا شعب كا ارمدو هير كهاتن اي مرايسا حالد دودا iyo ciidamada gumeysiga Itoobiya oo la daara dhacaya sidii ay u guri lahaayeen geedaha iyo guriba dhagaxantii ay shacabkaasi ku gooyeen jidadka waaweyn ayaan jeclahay in aan idin soo gudbiyo ee bal hada daawasho wanaagsan ayno asgadiro babi ajo Zambalo baka awan macam tu fikir nampi lo. Hei,
برهدرنا عائلة سومالية هاي نوم بلعسن اتضبات كي لسو دافي دالك سومالية حيصد كدلتي شركة دلوية قانو دي بي والا هشيس اي لقشي اتوبية ايا سومالي لان او اي كلو ريغي سد كده مغالا دا بربرا ايا عيركا اسكو شريري وحانا حالد اي قادي ماشي او قوح مايد تاسي او كنتي اينا ايا هذا لكل الاسوماريان صحافة دا سياسيين تا سومالية ايا كوا مامولكا سومالي لان madaxweynaha ha dawladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya oo isagu furay kala fadhigii saddexaad ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa halkaasi uu digniin adag ugu diray dalal iyo waliba shirkado uu sheegay in ay ku xadgudbayaan midnimada iyo qaranimada dalka Soomaaliya waxana hadalladii madaxweyne farmaajo halkaasi uu ka jeediyay si weyn uga cadooday maamulka Soomaaliland oo iyaga naftirkoodu sheegay in hadalkaasi uu xadgudub ku yahay waxa ay ugu yeereen qaranimadooda madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo hadalkiisaasi oo guud ahaan ba gelgelay quluubta shacabka Soomaaliyeed iyo xubnihii labada aqal ee kala fadhigaasi furitaanka a joogay bal hadda washa wanaagsan waxaan uga digayaa wadamada iyo shirkadaha shisheeye inaysan ku xadgudbi karin qaranimada iyo midnimada Soomaaliyeed waxaa laga faa'iideysanayaa qaybsanaanshahan inaan qaybsannahay iyo ka faa'iideysanayaan waxay ka faa'iideysanayaan tabardarradeena ka faa'iideysanayaan laakiin wallaahi ma yaqaanan Soomaali Soomaali ma yaqaanan intaasii kadib baarlamaanka aqalka hoose ee dalka Soomaaliya ayaa fadhi ay yeesheen waxa iyaguna ay qaraar ku mamnuuceen shirkadda DB World gabi ahaanba in ay ka hawlgasho dalka Soomaaliya sidoo kalena waxa baarlamaanka Soomaaliya qaraarkaasi uu soo saaray oo waxba kama jiraan ka dhigay dhammaanba heshiisyadii shirkadaasi ay la gashay maamulada kala duwan ee Soomaaliya ka jira shirkadaasi ayaa waxa heshiisay ay la gashay maamulada Soomaaliland, Puntland iyo waliba Koonfur Galbeed dhammaan heshiisyadaasi ayaana haatan baarlamaanku meesha uu ka saaray sidoo kalena waxa baarlamaanka Soomaaliya uu mamnuucay in shirkadaasi ay gabi ahaanba gudaha dalka Soomaaliya ka shaqeyso amaba ay ku sugnaato go'aanka baarlamaanka Soomaaliya oo cod aqlabiyada lagu akhriyay lagu ansixiyay aan idhaahday ayaan jeclahay inaan idinku wareejiyo gudoomiye jawaare oo isagu sheegaya waxana ka dambeyn doona gudoomiyaha koobaad iyo waliba gudoomiye ku xigeenka labaad ee baarlamaanka oo iyaguna faahfaahinaya qodobada go'aan ee ka soo baxay baarlamaanka ee bal haddada washa wanaagsan waxa diiday hal waxa ka aamusay hal waxa ogolaaday 168 saadaraadeed waa ansax waxaan amrayaa xogayaha guud inuu xeerka kan ugu gudbiyo aqalka sare oo ay ka soo baaraan degaan hadday ogolaadaan siduu yahay ama haddii ay wax ka soo bedelaan ay nagu soo celiyaan si meelmarinta aan ugu sii jirno qodobka koowaad heshiis caalami ah waxaa jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya u geli kara oo keli ah xukuumadda federaalka Soomaaliyeed ayadoo sharci ahaan loo soo marsiinayo hay'adda sharci dejinta jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya uuna madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ku meel mariyo xeer madaxweyne laguna soo saaro faafinta rasmiga ah ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya qodobka labaad faqradda koowaad heshiis kasta oo lala galo dowlad ama hay'ad kale oo shisheeye oo ka hor imaanaya dastuurka federaalka waa waxba kama jiraan aan sharciyad lahayn labo heshiis kasta oo shirkadda Dubai Port World DP World lala galay waa waxba kama jiraan maadaama uu ka hor imaanayo dastuurka dalka xeerka maalgashiga shisheeye Soomaaliya iyo shuruucda kale ee dalka u degsan faqradda saddexaad shirkadda Dubai Port World DP World oo si bareer ah ugu xadgudubtay siyaasadda madax bannaanida midnimada iyo bidqabka dalka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya
وحا سادرات شركة لغم ممنوع أي ذلك قضب كسد حاب فقرد كوبان رئيس الوزراء حكومة فدرال الصومالية وحا الله فريا إنو سيدك دقه وقارسيو حير كان مضح حكومة الدولة دائسو تقى إمارات كعربتا UAE كنا ورقليو إنا يكوك عين فلال علوس أو حد قدب كوأه قانون كعالمي قاه أو أي كمدهين كوا كوركو حسن سيب برير أهنا وغهر إمانايا دستور كفدرال الصومالية يحقق شعب الصوماليات دوغة أوليهين بدقبك دلكوغة إلى لنك قبل نمديسة يمد نمد قيقوغة فقد الله بعض waxaa kala la farayaa raisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya inuu si degdeg ah baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed u hirkoono talaabooyinka iyo hawlgallada xukuumadda ay ku ilaalinayso sareynta dastuurka iyo badbaadinta midnimada gayiga Soomaaliyeed qodobka afaraad baarlamaanka federaalka Soomaaliya wuxuu dhamaan shacabiga Soomaaliyeed ugu baaqayaa inay u istaagaan gudashada waajibka saaran muwaadin kasto Soomaaliyeed ee difaaca dalka iyo ilaalinta midnimada qaranka qodobka shanaad xeerkan wuxuu dhaqan galayaa marka uu ansixiyo baarlamaanka federaalka Soomaaliya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalku ku meel mariyo xeer madaxweyne luguna soo saaro faafinta rasmiga ah ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya waa mahadsantiin wax kasto oo yimaado oo ku saabsan qaranka Soomaaliyeed qofna yaan looga daneynin qofna yaan looga baqin qofna yaan looga xishoonin qaranka Soomaaliya qof male hal male laba male saddex male kan dhintay kan nool kan iman doona iskale intaasi kadib baarlamaanka maamulka Soomaaliland ayaa kulan degdeg ah oo isugu yimid waxa isaguna uu cod aqlabiyada ku meelmariyay heshiiska saddex geesoodka ahaa ee shirkadaasi ay kula wareegaysay maamulka dekedda magaalada Barbara heshiiskan ee saddex geesoodka ah oo dhexmaray shirkadaasi DP World Soomaaliland iyo Ethiopia oo 115 iyo 9 yeelanaysa ayay sheegeen in uu yahay mid wada sharci ah loo maray waxayna digniin adag u direen baarlamaanka maamulka Soomaaliland xukuumadda Soomaaliya iyo baarlamaankeedu ay sheegeen in ay faragelin qaawan ku hayaan maamulka Soomaaliland oo ay ku sheegeen jamhuuriyad madax banaan go'aamada iyo qodobadii ka soo baxay baarlamaanka Soomaaliland kulankii degdeg ahaa ee ay ka yeesheen arrintaasi haatan xisadda xoogan ka dhexdhalisay Soomaaliya iyo Soomaaliland bal hadda daawasho wanaagsan wuxuu maanta oo taariikhdu tahay 13 March 2008 soo saaray go'aankan koo madax bannaanida midnimada iyo xuduudaha jamhuuriyadda Soomaaliland waa lama taabtaan laba wuxuu golaha wakiilada si buuxda u cambaareynaya go'aankii gadarada iyo sharci darada ahaa ee golaha shacabka ee dowladda Soomaaliya ka soo saartay dekedda Barbara sidoo kale wuxuu goluhu si xoogan u cambaareynaya fargelinta qaawale dowladda Soomaaliya taag daran ku hayso madax banaanida iyo qaranimada jamhuuriyadda Soomaaliland goluhu isagoo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga ah wuxuu si buuxda u ayiday maalgashiga khayraadka dabiiciga ah iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka si loo xoojiyo kobcinta dhaqaalaha shaqo abuurista iyo nolosha bulshada guud ahaan afar kuluhu wuxuu marnaba taageeraya isagoo gudanaya waajibaadkiisii dastuuriga ahaa go'aankiisii sagaalkii bishii ogost 2016 cod aqlabiyeedna ku ansixiyo 86 cod kuna meelmariyay heshiiska maalgelinta dekedda Berbera Port shan kuluhu wuxuu go'aamiyey in cid kasta oo kala qayb qaadata ku taageerta ama si uun ugu gacan siisa xukuumadda Soomaaliya dhaqdhaqaaqyada lidka ku ah jiritaanka iyo madax banaanida jamhuuriyadda Soomaaliland in loo aqoonsaday cadow qaran waa cid kasta cadow qaran lix kuluhu wuxuu ururada qaramada midoobay ururka midowga Afrika ururka Jaamacatul Carab ururka IGAD dowladda jamhuuriyadda Soomaaliland ka taageera horumarinta iyo dimuqraadiyadda u caddaynayaa in dhaqdhaqaaqyada dowladda Soomaaliya ka wado mandaqadan geeska Afrika yihiin kuwa keeni kara
xasilooni darro cusub balse jamhuuriyadda Soomaaliland mar kale dunida waxay u caddaynaysaa inay mabda ahaan aaminsan tahay loona baahan yahay in si wada jira loo ilaaliyo nabadgooda noolaashaha isdhexgelinta iyo xuquuqda ayakatashiga. Todoba, golaha wuxuu ugu baaqayaa dhammaan muwaadiniinta jamhuuriyadda Soomaaliland inay si buuxda isu garab taagaan golayaasha qaranka iyo ciidamada dalka ilaalinta madax bannaanida sharafta iyo midnimada dadahaaneed iyo dhulahaaneed ee jamhuuriyadda Soomaaliland. afar iyo konton waxay taageereen go-aanka golaha wakiilada gudoomiyuhu cidima diidin cidi kama aamusin gudoomiyuhu ma codayn go-aanka sidaasuu ansax ku yahay. ugu dambayntiina iyada oo xiisadda ka dhalatay heshiiskaasi saddex geesoodka ah uu marba marka ka dambaysa cirka isku sii shareerayo ayuu madaxweynaha maamulka Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi si degdeg ah ugu ambabaxay dhinaca iyo dalka Imaaraadka Carabta. Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa u yeeray sida warbaahinta laga sheegay dhaxal sugaha Imaaraadka Carabta, waxaana wasiirka khayraadka ee maamulka Soomaaliland oo isagu ka hadlay socdaalkaasi iyo weliba ujeedooyinka ay ugu baxayaan dhinaca dalka Imaaraadka iyo waxyaabaha ay ka rajaynayaan waxa ka mid ahaa hadalladiisii. Waxaa galabta garoonka diyaaradaha ee Hegaal International Airport aynu joogna ka ambabaxaya wafdi heer qaran oo uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaanay u socdaan dalka Imaaraadka Carabta oo ay rasmi uu si rasmi ah u casumay Crown Prince-ka ama ninka dhaxalka boqortooyada UAE le Sheikh Maxamed Sheikh Said Al Nahyan oo aanu ka helay madaxweynuhu casumad official ah. Waxaa kaloona nala socdaa sida ay ku heshiiyeen, aad maqlayseen in xisbiyada mucaaradka iyo madaxweynuhu in ay isla garteen inuu isla raaco gudoomiyaha mucaaradka xisbiga Uxud Faisal Cali Waraabe, halkaasoo lagaga wada hadli doono arrimo khuseeya labada dal iyo horumarinta labada dal iyo danaha guud ee dalka iyo tamandaqadaba. waxaanuna aad iyo aad ugu faraxsannahay in aanu runtii dal ahaan aanu maanta halka marayno. aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaanu wafdiga awooddaale ee lagu casumo deegaanka annagoo ka talin doonaa ama ka soo wada hadli doonaa danaha Soomaaliland iyadoo qaybaheeda kala duwan noocay doontaba ha u noqotee. aad iyo aad baan ugu faraxsannahay annagoo war fiican iyo talo fiican iyo amuur fiican wadana inaanu idinkula soo noqono. akhyaarta hawada nagala socota ay barnaamijkii dhacdooyinka toddobaadka iyo geeska Afrika ee LS TV intaasi ayaan ku soo afjaraynaa tan iyo barnaamijkan mid la mid ah. Intaan isugu imaanayno fi amaanillaah. barnaamijkaasi haddaan intaasi kaga gudubna haatana aan yaro jilecno kaalmihii suugaanta.
waan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada qaybtii soddonaad ee barnaamijkii taxanaha taariikhda islaamka. barnaamijka taxanaha taariikhda islaamka qaybtiisa soddonaad waxaan ka bilaabi doonaa haddii rabbi qadaro, halkii ay inoo joogtay qaybtii 29aad waxaana ah ambartanka kaga jiray dheelmintii nabiga calayhi salaatu wasalaam loo dheelmiyey xagga rabbigii ee ka bogasho wacan. safiirkii islaamka ee ugu horreeyey ee madiina loo diro markii axdigaasi guntamay oo ballantii hirgashay wareegtadii xajkuna ay dhammaatay ayuu nabiga calayhi salaam ee raggaasi ballanta galay la diray safiirkii islaamka ee ugu horreeyey ee reer madiina loo diray si uu muslimiinta cusub ee reer madiina
وبرو تعلينتا شريعة إسلامكا ونفهن سيو عبادادا سيدو كلا إنو او استاغو كوفيدينتا دينتا دادكا ولي كسوغن شركيغا إيو وليبا قال لماذا وحونا رسولكا حلكاسي وين ادورتي مصعب ابن عمير العبدري او اها بربار كميدا هرموديادا إسلامكا اي دينتا او غهرقاتي دادكا اللي اللهانا كرها لنغضو سحابيغا سي جليلكا اه اي مصعب ابن عمير ربنا الله ربنا الله ربنا الله ربنا الله ربنا الله ربنا الله ليس غير الله رب العباد. هذا مصعب ابن عمير ونن عينكاء أمسه نسلاء أيو أها أبو عبد الله مصعب ابن عمير ابن هاشم العبدري وحو كمد أها كوحدي أوغوه الرئيسي إسلام كقاتي حلقاسي أو عبسي بدن شرتي نبيغنا عليه سلامي سيقر سودي أه دينتا أوغو أخرين شري مسلمينتا دارتا الأرغم مصعب وحو كمد أها صحابة دي دينتا دا قرصدي عبسي أو كقبو هو يديس يوليبا قرابة دي سدرتد وحا هدبا أغادين لغو مقعاب عثمان ابن دلحا أو مركاسي هو يديس يتلكي سبا أغيسي أنا شاقي مركاسي أيه هو يديس دايرسي عندي يا نلاشي أدن أي كجويسي سلا أي شكتي إلا أو محمد كجالوبو هدبا مصعب وحى أمري مرحلة أو قاچب بدن يولي برفات بدن كمري إلا أو أوجديسي أي نقطي تلف يولي بقلف مركي هرنا وحو أها نينكا أوغود نقاليسن دلنتا رير مكو أما أوغو شرف إيا قيمة بدن وحانا مركي دنبه مصعب حالد ديسو أي قادي هير مالين نبيغ عليه سلاة وسلامه انتا أركي أو آد إيا آد أوغا مروغوذي أو نبيغ عليه سلاة وسلامه أوهن أو حكسن واي رفاتك إيا نباتادا إيا وليبا بهدلك كموغدا مصعب دراد دي ما داما أو مصعب هري أو أها نين آد إيا آد أو شرف بدنا أو قيمة بدنا أو نقرح بدنا برسه أي دولين تلوغي ستي غارسي سي هيركي أو غحما إيا قف بني آدمي أو غارو ساسو أي تهي أيانو مرنبا مصعب كتنازلين في دين تيسا إيو وليبا إن أو كوات كيستو قوان كيسا لحال قلقا أه إيه أو آي ربنا الله ربنا الله ربنا الله ربنا الله ربنا الله ربنا الله ليس غير الله رب العباد. هدبا مركي تولكيس أركان إن عقابك نوعاس إهي أوسان مصعب كتشوشين كرين دين تيسا أيه حرقو كوحر حرين أو قراعي شرين إساقو حر حرين حالة داسي أيونا كتشري إلا أو كعرري مكا وحونا كمدها مسلمين تي هجردا حباشيدا إيه هوري أو عرري كدبنا وحو كتشري كوح غلدنتي أو مكا كسو لابطي حالكي أيانا عدادين تي كغب اللابطي إلا أو نبيغ عليه سلامي حلكاسي أو دري أو مركاسي أو أوريغي لنا عام مدينة حالكاسي أو إسلام نمضى إنت بدن رير مدينة او اساغو سبب او اها الهينا او قعانتي ساكو هنونيي وحو نبيغ عليه سلاة وسلامة كلاقيب غاتي مصعب دقالكي بدر كدبنا وحو شهيدي مالنتي احد اساغو مركاسي لوايي مرو كفلان او كفن لوغدigo وحال شيغي انو مصعب حقا موقالك او اكا نبيغ عليه سلام تاسنا وحي سبب او نقطي ان دقال يهندي مشركين تا ميت كمد اها او لغنبغ عابي شري عبدالله ابن قمية او سيقار اه نبيغ او دون دونيي او مصعب موذي مركاسي او دلي اسلا مركانا او كو قيليي او كو دواقي وحان دلي محمد وحان دلي محمد بلسه بنتي أي أهيد هدو مصعب وحا أو تسالي هرمودة أويهي مسلم كهريالك أه همدا سرله إيه إساغو آن الدنيا دا معنو أوغو فردين أوهل قمي ميل مرنتا إيو هرقلنتا أمرهذا اللي إيو دين تيسا اللي چندي سفردوسا إيه أوغو سرريسا هكو إرزاقو هنا أوغو نمعيو مصعب ابن عمير إيو دمان رقي خير كيسا ها لا إله إلا قولوا وين او كبد عام المدينة ايو وليبا الدينة اسلام كا او آد او في الضي ربنا الله ربنا الله ربنا الله ربنا الله ربنا الله ربنا الله ليس غير الله رب العباد. مصعب مركي او مدينة تغي وحيو كدغي ساحيب كيسا ساحيب كيسي سفر كا كوه هليي اسعد ابن زرارة وحينا قدقلين اني اسلام كا كود حفافين ايان رير مدينة فر فرعوني ايو وليبا حماسد هيرك او غصر ري يغو اي كموقتو مصعبنا وحا مدينة لحديدة لو يقاني غاريغة ننكا قران كا اخريا اما آد او غلو قنشري هدبا قيسوين كا لغشيغي قوشا فافين تا اسلام كا
مدينة أي كوغادي وحا أوغو يابدن إن أو أسعد ابن زرارة مالين مصعب كاكا حيستي حافظة أي دقن يهين لفتر ريباني عبد أشهل يوليبا حافظة لفتر ريباني ثفر وحي مركاسي أكفريستين عيل كل حيالة بير أي لي يهين لفتر ريباني ثفر هالكاسي أو أي قفكي أي مادة دين تا أوبان ديغيين وحا مركاسي كسود الأروري نمن مسلمين أه أو رقي ميشة دقنا كامد أه لنا عكال سعد ابن معاد يوليبا أسيد ابن حدير أو أهل بدا مسؤول ee tolkooda bani abdi ashhal iyo waliba guud ahaan raaws oo dhanna maalinkaasi waxay wali ku jireen shirkigii ay aaminsanaayeen hadaba markii ay maqleen fadhiga saad iyo mus'aba arintaasii saad oo ka caroday ayaa usayd ku yiri u tag labadaasiin ee u yimid inay wax magaradka naga doofsadaan oo naga cayri ugana dig inay xaafadaha iyaga mar dambe yimaadaan waxaanu yiri ogow oo Ascad ibn Surara waa ina habreedkay haday san taasi jirinna waan kaaga filan laha oo aniga ayaa dibkiisa ka difaaci laha laakiin waa ina habreedkay ee adigu orod oo la hadal haddaba usayd warankiisii inta qaatay ayuu labadii nin xaqoodi u dhaqaaqay markii uu soo muuqday ayuu Ascad ibn Zurara Mus'ab ku yiri ninka soo socday waa mas'uulki tolkiisa markuu ku yimaado niyadaada alle uga run sheeg sida cad ah ula hadal Mus'ab ayaa yiri hadduu fariisto waan la hadlayaa usayd dhinaciisa waa yimid ilaa uu soo kor joogsaday isagoo caytamaya markaasi ayuu yiri maxaad naga soo doonteen ma inaad wax magaratada naga duufsataan hadda naga dhexbaxa hadii naftii dan idinka hayso Mus'ab ayaa markaasi ku yiri bal fariiso oo na dhageyso hadii aad arinta ku qanacdana waad aqbalaysa hadii aad dibsatana waa laga joojinaya waana laga deynaya waxa aad nacayse markaasi ayuu yiri cadaalad baad samaysay kadibna warankiisi ayuu mutay wuuna fariistay markaasi Mus'ab ayaa islaamka kala hadlay wuxuuna ku dul akhriyay quraanka qofkii goobjoog ahaa wuxuu yiri wallahi islaamnimada ayaan wajigiisa ka garanay intuusan hadlin furfurnaanta iyo nuurka wajigiisa ka baxay darteed kadibna wuxuu yiri waxaan maxaa ka wanaagsan oo ka fiican oo ka qurux badan balse sidee baad yeeshaan marka doonaysaan inaad diintan gashaan markaasina waxay ku dhaheen waad qabaysanaysaa dharkaagana daahirsanaysaa kadibna waxaad ku dhawaaqaysaa shahaadada xaqa ah kadibna waxaad tukanaysaa laba ragcadood isla markiiba waa uu istaagay oo qubaystay dharkiisii daahiriyey oo ku dhawaaqay shahaadada xaqa ah oo tukaday labadii ragcadood markaasi ayuu usayd yidhi war waxaa iga dambeeya nin haddii uu idin raaco aan qof tolkiis ahay ka harayn waana idinku soo toosin doonaa wuxuuna u jeedaa Sacad ibnu Mucaad markaasi ayuu hadaba warankiisi qaatay oo u laabtay xaggii Sacad iyo waliba naadigii ragu fadhiyay ayagoo weli naadigoodii fadhiya markaasi ayuu Sacad yiri markii uu arkay Allaan ku dhaartay wajigii uu idin kala tagay ka bedelan ayuu la soo noqday Usayd ee Balfiiriya markii uu Usayd naadigii soo kor istaagay ayuu Sacad yiri warsidee ayaad yeeshay markaasi ayuu yiri laba nin ayaan la hadlayo wallahi dib kuma aanan arag waana u digayo waxay dhaheen waanu yeelaynaa waxa aad jeceshahay waxaase la ii sheegay in Bani Xaaritha ay xagga Sacad ibnu Zurara u soo baxeen si ay u dilaan waa ina habreedka isoo ma ogid taasna waxa ugu wacan inay ogaadeen inuu ina habreedka yahay si ay xurmadaada magangeliya bixinta ah u jabiyaan markaasi ayuu Sacad isagoo ka caraysan warkaasi loo sheegay istaagay inta warankiisii qaatay ayuu xaggoodii u dhaqaaqay isaga oo markaasi go'aansaday in uu rag waranka ka aslo markuu hadaba arkay nimankii oo xasilooni ka muuqato ayuu fahmay in Usayd u dan lahaa inuu nimanka wax ka maqlo markaasi ayuu soo kor istaagay isagoo caytamaya oo Ascad ibn Surara ku yiri waa ina habreedkiisa Abu Umaamow wallahi haddaysan qaraabanimada ina ka dhaxaysa jirin inaadan waxaas igula soo dhiirateen maguryahanagii ayaad noola soo gelaysaa wax aan dhibsanayno Ascad ayaa Mus'ab ku yiri wallaahi waxaa ku yimid sayid tolkiis oo dhan hoggaanka u haya haddii uu ku raacana
أحدنا إنو سنكهرين كندب دعين مصعب أيام مركاسي سعد ابن معاد وحا أو كيري مركهوري ماد فريستيد هدي آد أرنتاسي كرال النغطو واد أقباليسا هدي آد إبستانا واللغاتشو چينيا وحا آد إبستاي مركاس أيو سعد يري عدالت أياد سميسي كدبنا ورنكيسي أيو متي أو وا فريستي مصعب مركاسي إسلامك أيو أبندغي وحونا كدل أخريي آيادا كميدا قرآنك كريمك قفكي قوبشوغ أها وحو يري والله وجهيسا أيان كقرني إسلامك انتو سنهدلين فرفرنانتا إيفتينك وجهيسا كبحي درتهد مركاسي أيا وحا أو يري محاد سميسان مركاد إسلامك قليسان وحا يرهدين إيانا واد قبيسانيسا دركاغانا واد دقانيسا كدبنا واحد كل واقيسا شهادة حقا كدبنا واحد تكنيسا لبرك عدود سيدي أيونا ييلي ربنا الله ربنا الله ربنا الله ربنا الله ربنا الله ربنا الله ليس غير الله رب العباد. هدبس عد ورن كيسي أيو قاتي وحونا أدقاقي هل كي ناديغ تول كيس أهي فديين مركي أي أركين أي وحي يرهدين اللان كود دارانايه وحو إذن كلاسو نقضي وچي آن أهين وچيغي أو مركي هوري إذن كرتغي مركي أو سوكر چوكسدي أيو يري هدبس عد تول كيو رير بني عبدي أشهلو محا تلاديدا إيا أمر كيغا كتقانين وحي يرهدين سيد كيغا آن لغدبا هدلين إيا وليبا كان نوغو رأي قمان كان نوغو هبون إنو نمتلو مركاس أيو سعد يري هذا الكينو وإغا حاران رق إيا دمر تونا إلا آد الله رميسان إيا رسول كيسا عليه الصلاة والسلام هدبا قلب كي قف كمد أه أمسو قلين نن إيا هويني مدنا إساغو مسلم أه مويانة أما إيادو مسلمات أه مويانة بلسي هل نن أه أو أسيرم لغو مقعابو أيان إساغو قادة نن أو آن حلقاسي إسلامين نن كاسي إسلام نمديسو ديب أيي أدعضي إلا مالنتي دقال كي أحد مالنتاسي أيو إسلامي وانا دقال لمي إسلام مالنتينا واو شهيدي هل سجود أهنا ألا أما أوسن سجودين مركاس أيان نبيغ عليه الصلاة والسلام وحا أو يري إن ير أيو عمل فلي أجر بدن أياسي لغو أبال مريي ربنا الله ربنا الله ربنا الله ربنا الله ربنا الله ربنا الله ليس غير الله رب العباد. هدبا مصعب وحو صليق دعوذيسا اغاسي لكتاي قريقا أسعد ابن زرارة هالكاسي او دادك إسلامك اغو ييري إلا ايسان هارين حافظ اما قري انساري ليدهي او ايسان چوغين رق ايو دمر مسلمين اه مركا لغا ريبا حافظها ريباني اميا ري خدما ايو وليبا ريوائل وحا ايغا دح چوغي نينكا قبياغا اه اي لغو مغا عابو قيس ابن اسلات آد ايينا تلذيسا او آمن سنايين مركاسنا إساقا ايا إسلامكا كلدب دعي إلا لغا قاري سندك خندق سندك شناد هجرد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. هدبا وريكتدي حاجكا سندك دنبي وسندك سدح ايو طبنات نبي نبادة ايو مصعب ابن عمير مكا كسو لابتي إساقو رسولك اللي عليه الصلاة والسلام أسو حنباري بشاروينك قوشة سيدو كري وغشا كينا يه قيسوينك وكلاكل مي قبيلوينك مدينة اي خيرك ايو خبردة ايو وليبا قودة ايو دفاع كجرة قبيلوينك سي براكيسن اي كنولا مقالدة مدينة daawada yal barnaamijkaasi ayaa ugu dambeeyay taxaneen fiidnimadan iyo intaan dib u kulmi doono waaniga hasuur saarxiye dhamaan baad ilaa 4 isku dumanaydin leh nooli kulantay